looga hadli lahaa siyaasiyiintuna ay gooni u ballami lahaayeen oo wixii danahooda ay ka hadli lahaayeen shir aad u wanaagsan oo ahay waxaa lagu daray eedeymo iyo cabasho iyo weydiisasho iyo gogolgelid lagu soo gudbiyey ama hab qabiil ama hab dawladeed mid ay doontaba ha ahaato aniga aragtidayda cabashooyinkaas iyo gogolgeliinkaas iyo tabashadaas laba jid midkood un bay ku fiicnaad iyadoo miisaankaas la leeyahay oo saas loo mataqaanaa abaabulan yahay in dawladda iyo madaxweynaha intii gogoshaas loo dhigtay la yiraahdo madaxweynow haddii bidankeeda leeyahay tolkaasaan nahay dawladdaadana dhibkaasaan ka tirsanaynaa naga garbax ama hab qabiil looga garbaxo ama hab dawladeed looga garbaxo amase waxay ahayd cabashadaas aniga iyo qoorqoora hadda dawladda ku matalineen in intii naloo yeero nala soo dhaweeyo naloo shirbo garbaha nala ka galo nala dhaho warnimo yahay dawladda waliba waa leeyahay ku xantahay maxaad ka gashaan horta sideedaba ama xalan ka keeni lahayn ama dayran ka keeni lahayn laakiin dhaankaas ceel biyihiisu ay yaryihiin loo dhaanshay mana u malaynayo in biyo badan laga keenayo nimankaas odayaasha saaxiibadeena doorashaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha la weydiiyey amniga xamaraa la weydiiyey nadaafadda laga hadlay wax walba laga hadlay waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha hal shay ay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaas ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan war 13 kursi madaxa aad uga taagantiin ka kaca intaas nimankaas wax ka galeen ayadiina laba dhigay marka taladii oday cali in la yeelay ahayd nimankaas in la soo xurmeeyo la soo dhaweeyo dad walaala oo waliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ay ahayd in la soo dhaweeyo waa soo dhaweynayna intaas haddaan kaftanka uga baxo arrimaha dhuusamareeb run ahaantii wixii ka dhacay soomaaliduna waa og tahay dadkii joogana waa og yihiin saaxiibadayaana ka hadlay dhammaadkiisii gogoshaas sida saaxiibkay uu sheegay weliba aan u raacno hadday iyagu dhigeen iyo haddaan anagu dhignaba annagay noo tiille soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootisoon kaa socon iyo nimaad sugaysoon kuu soo socon haddii gogoshoodii aan sugnay oo na suga ayna lahayn oo dib noogu dhig aysan lahayn oo waana kan aysan lahayn haddaan muxuu ahay inaan la xiriirno isku daynay haddaan inaan doonno isku daynay haddaan salaadiin la hadalnay haddaan madaxweynayaal hore iyo mas'uuliyiin la hadalnay haddaan inaan anagu doonno isku daynay intiiba aan weynay hadda sida saaxiibaday u sheegeen waxay nala ahayd inaan niraahno dantaaba kaliftay laakiin saaxiibaday markii ay yimideen ayadoo intaasu dhacday warnimayahow dhibkaasaan ku maqneen iyo waxaasaa naga hadlaysnaa waa ka sugaynay laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa annagaana tii hore geynay tanna ka maqneen ka sugmeen meeshaan ka maqanahayna lama joogo waxaanan dhihinna lama dhihin annaga nama qabato warkaas hadda haddii iyadoo la daba socdo aan aragnana waa arkaynaa haddii la daba soco waayana meesheedaan uga dhaqaaqaynaa mas'uuliyadda ama doorashooyinka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato mas'uuliyad wadareed way annaga dhanayna saaran tahay qofay gaar u saaran tahay ma jirto dadkan Greek-ga la yiraahdo ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yiraahdo Atlas ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray culayska adduunka oo dhan inuu kaligiis dhabarka ku hayo
dadkiina muxuu ahay wadamada ajnabiga ka mid waa aragteen taalooyin loo dhisay asagoo maaragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabanada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkilada haysta aad yaabaysid asagu saasoo isku qanciyay dadkiisiina ma dhihin war adduunka keligaa ma haysida dhig ma aysan dhihin mas'uuliyadda Soomaaliyeed ninkii keligiis dhabarka saarta annaga dhahayna war iska dhig keligaa ha qaadin ha ku mashquulin ha ku walwalin muxuu ahay noo imaaw nala hadal fikradaada keenso annaga dhahayna hadda iyo hadday joogto saaxiibadan maba kala foginba ayagaa yiri gogashii waa maba la xirinba cid xiri kartana male ayagaaba yiriba annaguna idikama xirine haddana meel kale ha loo raro hana dhihina meel kale ha noo rarina dhuusa mareebna dadna kala celiyo waa joogaan haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male xataa waa la bilaabay in la dhaho reer galguduud iyo reer mudug kala qabtay waxaan ahaynba maba yaqaaninba waxna kala qabto waa helaynaa waa joogaan waa buuxaan aan meesheenii aan tagno annagu teedii waa niri Soomaalidu waxay tiraahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw annagu tala waa keennay ama nagu raaca ama midna dhaanta keena labadaba diyaaraan u nahay haddaad teena raacdaana alxamdulillaah rabbil caalamiin walaal jira wax dhibaataa ma leh tun naga fiican haddaad keentaan inay naga fiican tahay nagu qanciya Soomaalida ku qanciya beesha caalamka ku qanciya dadka wax doorana ku qanciya kuwa tartama ku qanciya hadday isla gartaan in taladeena laga fiican yahay taasaan qaadanaynaa dhuusa mareeb 3 wixii ka soo baxay cid kasta waa qirtay meel laga bilaabi karo wanaagsan inay tahay waliba raggeenan xoogaa la xanto leedikaba filanin xataa waa leeyahay wadnimo xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa leeyahay meel fiican aan keenay waana la qiray haddii ciidu abaal ay leedahay oo cid gaar ah farta loogu fiiqaayana labadaas nin oo ninna gogasha dhigay ninna oo ka nabad dooneeya abaalkeeda iska leh haddii intaas leesku quuri waayana ka badan leesku quuri maayo waxaan dhammaanteen qabnaa oon ku midaysannahay oon ka tashanay oon ku heshiinay danta Soomaaliyeed danta degaanadeenna inaan u tanasulno annagu hadda buur kala cusub fuuli mayno dadka dhibi mayno annagana markeena aan dadka waalna dhihi mayno diyaaraan nahay haddii walaalaheen miirka ilaahay soo galshi meel fiican ay noo taale aan ka amba qaadno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh